ugu dambeyntii waxaan soo gudbinaynaa dirri dhaawo ayaanta waxaa socday in xildhibaano oromadii ay geeyeen baarlamaanka ay codsiyo geeyeen wargeysyada waddanka Ethiopia lagu hadalhayay magaalada dirri dhaawo waxaan ognahay magaalada Soomaaliya tahay laakiin muddooyinkii u dambeeyay ay jirtay culayska ah in ay oromo doonayso in deegaanadaas ay qaadato sida marar kala duwan maamulka deegaanka ama dad siyaasiin oo deegaanka soo jeeda ama dad kale duwan ba ay sheegeen bal magaalada dirri dhaawo si guud horta istaraatiijiyad ahaan markaad noo iftiimiso sidee bay tahay sidee loo kala degan yahay ama ogood qaybsiga siyaasadeed uu yahay maanta se maxaa ka cusub maxamed magaalada dirri dhaawo waxaan sheegay kuma celinay laakiin darada dadka soomaalida de ilaahay baa soomaalida naga dhigay Ethiopia maalintii ay dadka soomaalidu ay qabsatay ama nidaamka Ethiopia la hoos galay khatartii gashay dadka soomaalida ay ahaa dhul iyo dadba iyo halgamadii ay ku jireen taariikhdu ku tegay saan horoo soo sheegay ah in ummadda soomaali loo arko mid cadow ah marka dhul iyo dadba wixii laga arko waa laga arkaa ayduna waa ka too kuma ogola sida xuquuqna kuma ogola sida kuwa kale marka magaalada dirdhaawo dhexgal dhaqaale iyo la sameeyay maadaama dad muslimi oo la isdhex galay oo xagga buuraha carar marka loo socdo ilaa xagga dhari qaadisaada isdhexgalkaasi muxuu keenay in wax galgalayso markiidaa magaaladu waxay noqotay magaalo aada u weyn oo mararka ugu horreeya waxaa jira oo mararka kala duwan oo xitaa ay ku jiraan dad cadaana carab soomaalida waxa qabeyl walba soomaaliya jira xaafada waa weyn siday maanta tahay maahay marka waa magaalo ay ka dhacayn waxaa ka dhacay magaalo demographic change wax la yidhaha amba isbedel shacab amba isbedel ishir baa ka dhacay umad badan oo soomaaliya guusay magaaladaas xaafada dad badan oo ay deganaayeen ayaa maanta laga guuray marka magaalada meesha ugu adag ay isbedel ka dhacay waa meesha bergi dagaalkii soomaali ay hornimo doonka ahaa ee soomaali galbeed kadib dadku markuu kaxay kadib baa magaalada la qaatay agaa soomaaliga guuray markuu yidhi daar neefti waday magaalada soomaaliga ku soo laabtay afartii sano ee transition ugu jiray kuma gaarta qorraha soomaalidu markii Ethiopia lagu soo laabnay ee dalka ku dhacay ee Tigray ku yimaadeen xarunta qorraha soomaalida maamul kii hore ee soomaaliga lagu dhigay waxa markaa gacan haadin sameeyay nimankan xaarta oo ciidankii degdega ka halay oo maanta magaalada laba saddex qabale waxaan nidaamkaas Ethiopia lagu yidhaahay amba ismaamulka hoosa ilaa saddex afar qabale ay haystaaninta qaar magaalada sheeda wataa qaybsanta ilaa maanta waa qaybsanta ilaa oromada meel gaar ay degan tahay soomaalidu meel gaar ay degan tahay deegaanka soomaalidu magaalada guri u soo gashay bay dhawaan soomaalida dirba marka rumeeya marmaarso oo jaamacad dirba ku dejisa ilaa maanta waa deegaan soomaaliya waan rajaynaynaa dadka soomaalidu ku adkaystaan oo nimanka aadan faarig ee ilaa soomaalida dirba ku soo gelin oo iyadna la gelin dul orome iyo amhaar ay ku daay ku boqdo marka magaaladu saasay u kala qaybsan tahay waxay leedahay dhowr iyo soddon tuulo ismaamul hoosaa tuulo ah oo baadiya ama beeraley la yidhaah kuwaas oromiya soomaali dad oramaha iyo dad soomaaliya fididii magaalada waa siday soddon ka sare iyay magaalada aada u siday dad badan oo soomaaliya qaadat oramada waa soddon ka sare iyay degtay meelo aada u fara badan oo dhulkii malhajabta dirran uu bixiyay intaa ay degaysay aada faarka maayal kubiyanka ahaa iyo ibraahim cusmaan waa nimankaas magaaladu maanta boqol kun dad gaadayo oo soomaaliyeed baa kusoo bixi marka istraatejikali magaalada magaalo amxaartuna ay ku hadlay oo ay kaga hadlay maamulayahay iyo salaase iyo dadkii inta tigreeg joogeyna tigreeguna xitaa nidaamka maxamed ow amxaartu dowladeegaa ka maqaynay horta dadka amxaartu dad marmar aan isleedahay weeye nimanka siyaasiinta amxaartu niman fayowba maa markay tigree dhul kaga qaadanayaan aabahay baa lahaa oo taariikh baa lahaa dad daban ay weeye amxaar baa leh dad dadabi amxaar masabada iskaga furan tahay mise ku koosha iskaga furan tahay maxaa lo waa yacni waa lila marka amxaar waxay ku doodayaan dad dabe
ما مقدار الله سميتو أسمحها الله وأسمحها الله كمان بقول كيف اللي في الكلام شغالة بيدو أسمحها حتى أسمحها غير الشخص ما عاد يصير مجانا إنت ورما ده ما سوى الكلام اللي هو دوبه ما وأسمحها ما مجانا ده إيش يا هو شيء على وسط ما كان ما مخلد إني كان الله سميتو بنا بعشان لو دنيا ورا كده أتخيل بدي لك ما كان شيء أكبر ما كان أي بقى ما مقدار الله اللي ما بقى دورش اللي هو رئيسي صار اللي هو بيدو ما بقى هالشيء وهيوجين تقرأ بوقي يعني لما كان حارس ما ممكن تيجي تجيب على يا سامارا ولوجي هذا فارقني ولكن مش هيك تخيل سامارا ما في ما ممكن برب ما تقدر لشميلي ويجي ده يا كل سبب ولا سامارا أولاد بودرن شاسين بودرن ولا هاي ما في أبى تقرأ بوقي تبرد واتي مش رأي وحاول شميلي لبني كل يا ملا ها لو أنت مش هتقدر تجيب على شميلي تقرأ أو أحد ما كان وضوح يأخذ تسمي هذا السور ما السور كما المجال اسمام الانتظار اللي أخبر جيشتو قلتوا كوري منا باي شاهل نوري نيوز غريحة أو مدى الصمالي آد وايزاني شاكنا الوضي لليارك تغريح ما كان مجال المجال الشدع جعلت الله بسمي تغريح وقام بقال هاي ودوري وقاتل بسم يتعى ما يربقان أولي من تغريح من تغريح مجال الفتح شان ما يرفعي يلا وصنو هاي دولي وجبوتي نبو دوانيا بدوري إنك ورشنا إنتو بيو إنبوستي بارتيكا صومالي يوم أسامي بردما لغا سميو كل صومالي لوقات مركب مجارو وي أيضانا نقال في ريب قرائين أم حاسو الشعب كوكي دهي يدد يشخص أن كل أفسانيا ورمضو ندر مرور بلاسي يوم مركسين وعالي سمير جيلي كوايسو ما موكي صومالي كمكري جدب خاص لسخور دفعين وخاين وغدين ممن مكلا أمدد ورمضا أبا حاسو شدين سيدان فارغ إبراك أسمان أي صومالي أسمع أن يسمي سمجالة بيجينة مغطة مجالة على قيبسا ورمضوا أي إن بدأ الفد التين ودول صمالي وفربنا لخاسي إلا يجب مجالة فدا ما أنت غورسو بجمال يارد بي قيب خايسسا أربوك يدرنا بجمالك يعني هو خطر وين هو حالي شيء مجالة داس ونماك ورمضا يكون بي حيان ما أملك الجوغنة تفلو واحد رقم فور رعيني محمد ما أملك الدرنا بي صمالي واحد مكلا نمان بقى الوصف بي لباطن يسنا بيسك الجوغة لما بدلا لباطن سنه فديان واتين ير او طبعا لباطن قفا ايه كلمة صور دعك الشيط ورمضي ايه عمعات عن عصار بيه ليه مركز سواحي كانتين ما انتين ايه ورمضي بكوه ميسو صوبتوا ها بيبدي ورمضي جوكتا شعبت ورمضي الربعين لسو جيتو الجسابة الربعين وخمسد ورمو تولي قولين بغرار دير بغرار ربعين كبيرها واحد كان وقت تكرر ورمضي اوين دي لكسو أخيرا سيئين ما تمامل فانسان وقلنا بقى من جيلا إلى أكثر أم بأبدين هلوغل أبدين وفي عرية ما نقول دي أبدين مرخي صومالي يا ركو تجري وياهي ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaad dhigto buubal bal sigu talada aad maanta u direyso adigoo ka tus qaadaya meelaha kala duwan iyo dhulbalaarsiga iyo caqabadaha kala duwan ee Cali Samir sheegay amaba aad adigu xogogaalka u tahay oo diri dhawa kamid tahay gobolka city kamid yahay jigjiga duuladkeeda tulu guuleed kamid tahay gobolka liibaan sida guradhaam oo liye meel la mid ceel karinta ka socota waxyaabaha si oo dhan adoo ka aanba qaadaya talada aad maanta umada Soomaaliyeed iyo dadka maamulka jooga iyo siyaasiinta aad u direysay ugu dambeysa xaqiiqda ma xan tahay maxamed sido kala salaamaya dunida soo dadan ka jirtiin ma wari wax baliya amada Soomaali wax hadal iyo af iyo waalidi iyo sidan bay wax tahay waxaad moodaa waqtiga ina soo dhamaanay hadda sida ku sii soconara anaku arkayno in dhigay inoo shala in dad keenay ku keenay qaraaqa baxay miisaan keli siyaasadeed inay niman isbeddel ay khatar gashay oo xisbi la lahaa waxaan soo kordhin inuu noqday ka ugu naqan ee Soomaali miisaanka ugu dhow waxa ka soo gaaray yaraysiga ugu arkaa ee Soomaali soo mara ee taasiga laga qabay ee bartay ee inay maanta niman gaashiyeen nimankaas kow horta inay soo gaarsan yihiin khatar ku yihiin jirta qabta Soomaali ninka moodayo ala faariqi iyo gaar Soomaali iyo Mustafa wax ka sugaya waa khiyaar in ku noqdo nimankaas jiritaanka ummada Soomaali baxta ku wixii diig leh sida Cali Samir oo kale aan ka soo qaadno fursad ilaa fiisheen in lagu shaqayn karo
وخيالي لها ومدى حروب بلوح لنها تقول مودين سيئة صوت أحوال كصوت عدك اللي يماها أطنيانك سياسيتا وغدانك إيه دانيالا صوماليات نحن نقول سيدة ومدى تغريك إلا إسكدو بنادو قد غان إيه أفكا دوكا نقدفا إلا إيه سابقا بلو أرولا إلى أن يكون هناك أي شيء كيف يكون هناك فوكس في الأخير وقت تجيب على الجواب في السورية لها أروح أجيب إسكتك على هذا المكان أولا إسكتك على أولو الإسكتك بيو ما إلا أمير لسما يستطيع الدفاع أورغنيشن أفضل دي طولة إيارة إنه أباد عاي يعني كسو غلق ريا أباد أستاذ مهاتسان تايوانا كاقم هاد علم تقاق قالقة ويهي كاسي وحوها عبدي محمد ودكت عبدي محمد عبدي دكت بوبال أو سوين ولسعودة حالة دقود دالك إثيوبيا يديغانك سومالي دا انتبا سيدو كالتانا هوري حلال كالدوان وغسو قبطي وغسو ميدها معمولة دي كالدوانا هديا نقطة دول ديغانك يدمامل كدير دابا انتبا مر كالدوان أما وحيابا كالدوان مر والبردين ع دولة دا إثيوبيا يحالة دا ودنك كجيرتا كفا اللوضة intaas ayaan wareysigaasi ku soo gabagabeeyneynaa waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkaasi uu noogala aqbalay noogalana qayb qaatay tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin la sidaas iyo nabadgelyo